سيحيها سفيرك السفارد الدولة الفدرالك الصومالية إندونيسيا مدن أحمد محمود محمد أحمد حيش هي سديرن لوغسود وهي مقالة سيارو قبل كواشنطن مدن أحمد حيش هي وحا قوبتا كسود وهي أقويانك هي وحقرتك بلشادة الصومالية كدغن قبل كواشنطن walaalkeen waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan ambassador no soo dhawow waa ku jacalnahay waa ku sugeynay ee si gaar ah inaan kula kulanno rabna ka culamaahna kula kulanno rabna walaalkeen maxamed maxamud axmed soo dhawow ambassador markii qof sidaado kale uu noo yimaado ee wadan waliba islaameed masuul nooga ah inuu dadkeena hormuud u noqdo sharaf iyo qiimo badan uu naga mudanyahay oo ku soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa ambassadorkayaga ee si gaar ah aan u tirsanayno walaalkaya ah xabiibkaya ah nafiis aad aan naqaano sinjigi sawirciisa aan naqaano dadnimadiisa aan naqaano waxaan waxaan ku soo dhawaanaynaa magaaladeenan Seatac iyo khaas ahaan Seattle County South King County adoo magacyada oo dhan isku soo dar meel kasta aad ka timaadeen marhaban baa ku leenahay ducaa amudiyo cagaar ka faraha kaleeg ka culus buuraha oo cirka baxa lagu matalo badaha ciiraha iyo waabiyaasha ka carab dheer kugu camimayaha iyo waligaba calan wale arradan beeshaha tagtaba gullagaaga cuure caddaan iyo madowba carraab kaga haayideen soomaalida caawi ruuxan cad goosan karin oo caafimaad waara cimrigaagu noqoy ka faaxa wixii cindigaagu doonayo lama ceshaan oo soo dhawow baan ku leeyahay barasho wanaagsan thank you sidoo kale waxaa ku soo dhaweeyay madasha madax Soomaaliyeed oo laga soo kala doorto gobolka Washington ku soo dhaweeyaynaa sidii siyaasada lagu yaqaanay reer San en en Seatac lagu yaqaanay reer Washington lagu yaqaanay baan ku soo dhaweeyaynaa anuu xaqiiqiyan magaaladan waan jecelahay dadka ka yimaada oo masuuliyiinta wadankayaga hooyo magaalada waxaan ku joognaa Soomaalinimo kuma joogna qabiil kuma joogna region kuma joogna magaciisi waxaan ku joognaa Soomaalinimo iyadaana ku qurux badan tahay xaqiiqada I just want to say brother welcome we're very happy to have you here you know Seattle is part of your family you know we have a bunch of you know beautiful residents you know I'm gathering thinking you know we have the utmost love and respect for you Monte, when I woke up today, I didn't even know this event was happening. When I saw Ali, she said nothing but great things about you. She said, you have to come. Ali, my mom, there you go. There you go. And then also, up to Abdul Hamad, I saw Ali, and they just said the utmost great things about you. And I was like, wow, you know, anytime you see Walaka that's doing great things, amazing things, you know, in the world and representing our beautiful flag, our Dunkana, our tradition, our family, everything, you know, you have to support that, you know? And I'll be with you, Ambassador. Markwa Akan, Manaha Ambassador, Nima, Ofka Ambassador. Yani, Priyasti. Ambassadorka waa madaxweynihii wadanka u joogay wadankaas wax walba markay noqoto yaani nin akasta daa ofiris dad baa guriga kugu imaanaya oo kula hmeelan aadan ma qawaayna guriga si xisaab marka yaani ma ahan wax fudud ma ahan in qofku uu noqdo ambassador waxaanan rabnaa inaan anaga ku tusno يعني قيمها أنكو هينو مدنة أحمد حيش أيا بريهان بوقشة كجوغ دل كمريكنكا إسلاماركانا أو كقيب قلو مناسبة كالدوان سيدا بنديق بوغاكتا يدقنكا سوماليات حيش ayaa ka hadlay isla markaana diirada saaray muhiimada ay leedahay midnimada ummada Soomaaliyeed waxa runtii u mahadnaqaya in walaalihii isku soo dabaraday xalfadan oo runtii u soo dabaradeeyay oo shaqo badan ka qabtay walaalkay Maxamuud Ruush ugu horeeyo saacabka aan siino
يضمن أنا نقف قف حسين رنتي وحلي واحد مع سنتين وأكتين مدحوينهن حسن شيخ محمود وح إسلاجنا وآه سومالي هشيس أه دون ذن هشيس له أنا وهذا دب ما سنتين وحنك شقينا قيبت دون ذن هشيس له إن وحنا خبال أه إن هذا مال في عن أي نمرة سومالي دون ذن هشيس له شدوك كله وحا او كهدلي وحا قبطك اي سفارديسو او قبطو امدا سوماليت اي كو دقن دلكا اندونيسيا ددك قارا waxay ku weydinay waxa leeyahay niyaha dawladda Soomaaliyeed waxa dhici karta in aysan mushaar badan ii bixin waxa aad og tahay waxa uu si jirtaa laakin waxa adduunka ugu qiimo badan waxa waa marka qof Soomaaliyeed ama maama Soomaaliyeed ama wiil ayo Soomaaliyeed caawiso oo ku duceeyo taas lacag qiimo markasta taas waxa igelisaa farxad iyo dhiirigelin in aan markasta u sii adeego شعبك الصومالي هو نصي شقيه وحكم الأها وأتقرن كرتان هذا كور محبس كجرت إنديا بقول إيه لبعتن صومالي أه نصي درس تحكم إذا حبسي كده مثل لكن بقول إيه تدويتهم صومالي وحبسي كجري وأنا وذالين كشقيني كنا سوعلنا ذلك وما أنت كل وقت ذلك كشقيستا هذا مركب هذا أنا كبير الهين وأنا جو أصل لهين أنا ماشى كشقيه ما أنت وحدي على هذا اللي راسني ماشى كسيدر الهين طبعا ضد بدن باكشقي لكن قيبا كأحد